saaxiibada beesha caalamka ayaa war ka soo saartay shir lagu wado inuu ka furmo magaalada Garow ee maamulka Puntland. Taariikhdu marka ay tahay 15ka bishan aynu ku gudujirno ee Febraayo sanada 2022, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay soo dhaweynayaan ku dhawaaqida in madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya ay kulmi doonaan 15ka Febraayo si loo dhameystiro qabanqaabada hirgelinta heshiiska doorasho ee 17ka Sebtembar, loona siyaambaqaadi lahaa horumarkii laga gaaray intii ay socdeen shirkii madashii dhuusamareeb ee dhowaan qabsoomay. Saaxiibada caalamku ma aaminsana in su'aalo ku saabsan goobta shirka lagu qabanayo ay cudurdaar u noqoto dib u dhac kasta oo ku yimaada shir madaxeedka muhiimka ah. Waxaan bogaadinaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada iyagoo ku shaqeynaya kuwada shaqeynaya niyad wax lagu dhiso inay xaliyaan arrimaha yaryar ee ka harsan wadahadalladii dhuusamareeb, isla markaana ay ku heshiiyaan jadwal doorasho oo gaaban, kaasi oo lagama maarmaan u ah hirgelinta heshiiskii 17kii Sebtembar. Waxaan aaminsanahay inay muhiim tahay wadahadalladii ka bilowday dhuusamareeb si dhaqso leh loo meel mariyo. Marka la gudagalo wadahadallada soo socda, waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka ee ka qaybgalaya shir madaxeedka in ay si joogto ah ula xiriiraan ulana tashadaan saamilayda kale ee Soomaaliyeed si wadahadalladu u noqdaan kuwa laga baaraan degay. Waxaa la joogaa waqtigii laga fogaan lahaa talooyinka halka dhinaca ah oo ay dhinacyadu keligood qabaan, isla markaana si dhaqso leh loogu dhaqaaqi lahaa in lagu heshiiyo hirgelinta geeddi-socodka doorashooyinka ee 17ka Sebtembar si loo doorto madaxda Soomaaliya, ayaa lagu yiri warkan ka soo baxay beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliyana looga hadlay Cumar Guuxraadiyaha iyo TV-ga City Jowhar.